halkan waa warbaahinta city waa 17ka bisha abril sanada 2022 waxaan ahay Cumar Guux waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka dunida aan idin kugu heyno qodobada aad daawan doontaana waxa ka mid noqonaya hadii uu rabo qadaro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka oo Muqdisho ku shiraya waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo shirkaasi sida uu ku soo dhamaan doono ee barnaamijka ku dhigeysan doontaan oo aan ku falanqeyn doona sidoo kale waxaad maqli doontaan wararka dunida aan idin kugu soo gudbin doona wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya waxa ay markeedii ugu horeysay ka hadashay shaqaaqo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo arinta John wararka dunida ayaan idin kugu heynaa shaqaaqadaas waxaa ku dhaawacantay oo ku geeriyootay waliba hooyo 12 caruur haysata mid ka mid ah caruurta hooyadaasi geeriyootay dhashana waxa ay tiri waxaan leeyahay maskaxdan dhulka laga aruuriyay anigu wax ma gaarin ayada wajiga hataa waa laga wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland oo hortagay xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedkaasi iyo baarlamaanka oo maanta kulan yeesheen waxa ay si weyn uga hor yimaadeen mudukororsiga dhawaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wararka dunida qodobada kale aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah oo aad ku daaban doontaa saaxiibayaal Eritrea oo markii ugu horeysay qiratay in ciidamadeeda ay ka dagaalameen ismaamulka Tigreega wararkii ciyaaraha oo aad dhegaysan doontaan ayaan halkan idin kugu soo baahin doonaa isku soo noqod wanaagsan sabti ayaa sii baxaysa xad ayaa la sugayaa waxaana ku bilaabaynaa shirka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Efesioni ayuu marka labaad ka furmay shirkan waxaana u dhaxeeya beesha caalamka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Madani Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxaana shirkan uu ku soo aadayaa xilli uu dhawaan fashilmay shirkii ay yeelan lahaayeen madaxda qaranka iyo kuwa maamulada dalka oo ay sheegeen ama dowladda Soomaaliya ay kala hore sheegtay inay fashiliyeen labada madaxweyne ee maamulada Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Badoobe iyo Puntland Saciid Cabdullaahi Dani shirkan waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay u qabsoomi lahaayeen beesha caalamka ayaa kala hore waxa ay sheegtay inay muhiim tahay inay heshiiyaan madaxda Soomaalida iyadoona dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan kuwa mucaaradka iyo kuwa kale shir la isugu yeeray kuwaasi oo ay kaga tashanayaan arrimaha siyaasadda dalka gaar ahaanna doorashooyinka oo aan in muddo ah qabsoomin xukuumadda Soomaaliya waxay markeedii ugu horeysay ka hadashay shaqaaqo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo warbaahinta shir jiraad ugu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga digtoonaado waxyaabaha falalka lidiga ku ah amniga ee mararka qaar ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu si weyn uga hadlay arrinta John oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya wax dan ah aysan ugu jirin inay weerarto jeneraalkaas dhawaan xilka laga qaaday ahaana taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Banaadir waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo dowladda Soomaaliya waxa waajib ka saaran yahay inay ilaaliso nabadda bulshada ayna ku dadaasho wax allaale iyo wixii dhibaatada bulshada ku dhici lahayd yaraynayo arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan oo ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir dowladdu haddii ay rabto inay tallaab ka qaado saacadii ugu horreysay ayay tallaab ka qaadi kartay laakiin lama qorsheyn arrinkaas arrintiisa in wax tallaab laga qaado hadda oo ay kasoo wareegeen maalmo fara badanna wax dana oo ku jira dowladdu uma aragto in haba yaraatee meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin in la weeraro wax dana oo ku jira ma jiraan wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadlay arrintaasi dhanka kale shaqaaqadaas ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ku dhintay oo weliba ku geeriyooday Allah u naxariistee hooyo 12 caruur ah dhashay laguna magacaabo Hindiyo Cabdi Ibraahim maamadan ayaa waxa ay deegaan ahaan deganayd duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho hase yeeshee maalmahii ugu dambeeyay waxa ay xaafadda shirku leh ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku heysay aabaheed oo dhigajigaya islamarkana halkaas ku xanuunsanaa hase yeeshee tii rabi ayaa u timid shaqaaqadii ay dhexmartay ciidamada cad u ah joonka dhawaan xilka laga qaaday iyo sidoo kale xubno taabaxsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay ku geeriyootay maamada mid ka mid ah caruurteeda weliba midda ugu weyn ee gabdhaha ah ayaa warbaahinta la hadashay waxaana ay sheegtay in hooyadeed xitaa la garan waayay kadib markii xabadu ay kaga dhacday dhanka madaxa islamarkana maskaxdeedii meelo dhowr ah laga soo kala qabtay
kista alaabta oo soo laabtay xabadan qabsatay guriga ma soo gaarin wadada dhaxday qabsatay anaga ma naqaana laakiin keligeed leena la tusay ana wax kale wax gaarin maana arkin haa cunuga cunuga waa laga furay maxaa la maskaxdan dhulka laga aruuriyay cunuga wax ma gaarin ayadu wajiga hata waa laga kasi waayay cunuga la aqoon waa ruqayyo axmed shariif gabadha markaasii ugu weyn ee ay dhashay maamul hindiyaha oo ku geeriyootay shaqaaqadaas dhexmartay ciidamada cad oo ah joonka dhaban xilka laga qaaday iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Puntland ayaa markan eegayna madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa maanta hortagay xilibanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedkaasi waxana uu uga warbixiyay shirarkii kala duwanaa ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu kula qaatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulo goboleedyada dalka oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku sugnaa afayeenka madaxtooyada ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Jaamac Cabdiraani ayaa warbaahinta uga warbixiyay waxana uu sheegay in kulankan uu ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen isla markaana madaxweynuhu uu la qaatay golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi waxana kulanka ku weelinayay madaxweynaha madaxweyne ku xigeenkiisa Axmed Cali Cusmaan Karaash afayeenka madaxtooyada Puntland haynooga warbixiyo waa kulan wada tashi madaxweynaha dowlada Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu la wadaagaya golaha baarlamaanka dowlada Puntland ee warbixin ku saabsan safarkiisa Muqdisho shirarkii uu ka qayb galay xaaladda uu dalku marayo iyo marxaladda uu dalku wajahay waxa uu kulanku yahay kulan wada tashi ah kulan kala warqaadasho ah kulan tala wadaag ah oo dabcan warbixinta kadibna ay xildhibaanadu madaxweynaha weydiiyeen su'aalo wada tashi iyo soo jeedin iyo aragtiyo kala duwan oo dhammaanba ku saabsan xaaladda guud ee uu dalku marayo waa afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Puntland Jaamac Cabdiraani ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinaya kulanka madaxweynaha uu la qaatay golaha wakiilada isla golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland inta aanu ka bixin fadhiga 82aad kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi oo maanta ka qabsoomay magaalada Garoowe ee maamulka Puntland ayaa waxa ay kaga hor yimaadeen muddo xileedkii loo koriyay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaan hay'adaha dastuuriga gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi ayaa cod geliyay in ay ogolaadaan iyo in ay diidaan xilibanadu muddo kordhintaas loo sameeyay hay'adaha dastuuriga ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaana uu sheegay gudoomiyuhu in inta badan xilibanadu ay diideen halka waxa diiday aysan jirin wax ka aamusayna aysan jirin gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Abwaan Yuusuf wa Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa natiijada ku dhabaaqay baarlamaanka dowladda Puntland uu diiday muddo kordhintii ay sameysteen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xilalkoodu dhamaaday ogol waa 94 mudane diidmo waa 1 mudane aamus waa 2 mudane koormku waa 2012 ee aasaaska ku dhiman yihiin sidaa daraaddeed baarlamaanka dowladda Puntland waxa uu diiday muddo kordhintii golayaasha dowladda federaalka ay sameysteen waana maasantay waa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland markan Gaalkacyo haddii aynu eegno deegaanka hoostaga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka jiraan xaalado biyo la'aaneed oo aad u daran deegaan lagu magacaabo Ceel Dibir oo duleedka ka ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa gudoomiyaha shir jiraayda uu ku qabtay gudaha deegaanka waxa uu ku sheegay in xilligan deegaanka ay ka jiraan xaalado adag oo ay ka mid yihiin biyo la'aan dadkii halkaas ku sugnaa qaarkood ayuu sheegay inay isaga barakaceen cudurro aan la aqoon ayuu sheegay in sidaasi oo kale deegaanka ay ka dilaaceen xaaladda COVID-19 ayaa ugu daran iyo sidoo kale biyo la'aanta xoogan waxaana uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa kale ee ka qayb qaadan kara xaaladan adag ee ka taagan deegaanka Ceel Dibir oo duleedka ka magaalada Gaalkacyo waxay wajahayaan cudurro iyo xoolihii ku jirada sida awgeed waxaa ka jirta xaalad degdeg ah oo ay sababeen abaaruhu dadku waxay u baahan yihiin biyo dhaamis maadaama aysan xoolihii u gaarin meesha Ceel ugu dhowaa ama barkeed ugu dhoweyd xaaladdu aan tinimo oo abaartu ay keentay ayaa ka jirta sidoo kaleeto waxaa ka jirta Ceel Dibir guud ahaan caafimaad darro dadka waxay u soo daadanayaan waxaa ku dhacaya ayaantan suban waxaa kaleeto ka jira buruketo oo ilmaha iyo hooyooyinka iyo dadka da'da ah ay la yaaliin wuxuu ka mid yahay Ceel Dibir meelaha gaarka ah ee uu saameeyay cudurkii COVID-19 oo ay ku dhinteen ilaa dad gaaraya 10 ruux
halka dadka badan oo laga soo qaaday oo la keenay gaalkacyo ay positive yihiin. Waa gudoomiyaha deegaanka Ceeldibir ee duulaadka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Markan caalamka hadii aynu eegno, Eritrea ayaa markii ugu horeysay waxay qiratay inay ku lug lahayd dagaalkii Itoobiya bilooyin ka hor ka dhacay oo waliba lagola galay ismaamulka Tigreega, iyadoona dagaalkaas ay ka dhasheen qasaarooyin kala duwan, xaalad bilaa'adnimana laga soo sheegay waddanka Itoobiya, taasi oo ku aadan ismaamulka Tigreega oo dagaalkaasi ay ku qaaday dawladda federaalka ah ee Itoobiya. Safiirka Eritrea oo fadhiya qaramada midoobay ayaa warqad uu qoray, waxa uu u diray golaha amaanka, waxana uu sheegay in Eritrea ay ku lug leedahay dagaalkaas isla markaana gacan weyn ay ka qaadatay, waxana ay sheegtay Eritrea in ciidamadeeda halkaas ay kala bixi doonto. Ciyaaraha hadii aynu eegno, Tottenham iyo Everton ayaa Premier League ka ciyaaray, waxay wada galeen bareejo oo min 2-2 ah, labadaas kooxood ciyaartoodana bareejo ay ku soo idlaatay. Sidoo kale kooxaha kale ciyaaray waxaa ka mid ah kooxda kubad cagta ee Newcastle United iyo West Ham United ayaa wada ciyaaray, ciyaartoodana 2-2 waxaa ku badisay, waa Ever iyo 2 waxaa ku badisay kooxda kubada cagta ee Newcastle United. Sidoo kale caawa waxaa la ciyaari doonaa Premier League, waxaana wada ciyaaraya ilaa iyo dhowr kooxood. Sheffield United waxay la ciyaari doontaa kooxda kubada cagta ee Wolves, saacad markay ay tahay 10 iyo qadar 15 daqiiqo, waa 4 saac iyo rubi ayay ciyaartaasi dhici doontaa. Sidoo kale ciyaarta kale ee jirtay waxaa ka mid ahaa Southampton oo la ciyaari rabtay kooxda kubada cagta ee Crystal Palace, ciyaartaasina waxaa lagu soo warramayaa inay baaqatay sababaha ay u baaqatayna ilaa iyo hadda aanan la shaacinin. FA Cup-kana labada kooxood ee ciyaari doona waxaa ka mid ah kooxda kubada cagta ee Chelsea oo la ciyaari doonta kooxda kubada cagta ee Manchester United. Ciyaarahaas natiijooyinka ka soo kala baxana wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idin kugu soo gudbin doonaa haddii uu rabo qadaro. Gudaana intaas ayaa jeclahay wararka dunida inaan ku hakiyo. Anigoo Cumar Guuxa ayaa soo saaray halkan idin kala socodsiinayay. Dhanka kaamirada waa saaxiibka Yuusuf Abubakar Ibrahim, qaybihii hore, qaybaha dambena waa Zikriye Cusmaan Cabdi. Nabadgelyo.